السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا سلامي دمان أصحاب مر والبا أدوك كجوكتين ولكن قلبي تاجر. يوتيوب قاعد دعوني سنو قلبي تاجر أوفيشال. هذا يوتيوب أنكو عصبة شير سبسكرايب لايك كومنت هو حقنا. أصحاب غالي وحارة أريم يريس إنا إنكلا هلا أو qof walba qofka walaalkiisa inuu ka taliyo horumarkiisa sida qof ayaa raba inuu horumar gaaro horumarka uu rabo inuu gaaro xakamiri dhaliyo ee ku taageer macnaheedu horumarka uu asaga rabo inuu gaaro mase hiigsiga uu asaga leeyahay mase hamiga uu asaga ku weyn yahay inuu rabo inuu gaaro ku taageer kuna support garay sababtoo ah maanta intuu heer gaaro birina adiga ku xigo oo heer gaaraya gacmo wada jirayo wax u gooyaan marka in la isgarab qabtana way fiican tahay marka waxaan dhihi lahaa asxaabta qaaliga qof walba qofkii arka haddaad aragtid walaalka oo wax uu ku weyn yahay mise wax uu aad u jecel yahay inuu ka gaaro heer ku taageer ku garab qabo ku dhiirigeli inuu waxaas ka miro dhaliyo oo heerkaas uu meel sare ka gaaro si uu biri adigana heerkaada uu kuula garab qabto oo meel aad ka gaartid macnaha labada qof marka aragtid qofkan wax ayuu ku dheeryahay qofkan kalena wax kale ayuu ku dheeryahay sida qofkan wuxuu rabaa inuu noqdo youtuber-nimadiisa ku tixgeli kuna ixtiraam kuna garab qabo kuna taageer inuu heer ka gaaro qofkan kale wuxuu rabaa inuu noqdo qof majaajilayste wax kale rabaa inuu noqdo ama footballer rabaa inuu noqdo ku taageer oo ku garab qabo si uu heer ka gaaro asxaabta waxaan dhihi lahay xaasnimada horta waa wax aad iyo aad u xun ma fiicno qofka walaalkaada haddaa xasidid berina adiga ayaa lagu xasdaa mana jeclaanaysid maalinkaada in lagu xasdo mase maalintaada in wax adiga aad dhibsanaysid oo heerka aad rabtid inaad ka gaartid lagugu ixtiraafo ma rabtid mana jeclaanaysid marka qofkan walaalkaaga ah waxa uu rabo inuu heer ka gaaro ku garab qabo si uu heer aga gaaro uu ka miro dhaliyo reediisana u rumowdo adigana beri ka maalin ha ku garab qabto ha ku caawiyo riyadaadana waa ka miro dhalinaysiin sidaa hore u sheegaba gacmo wada jiraya wax ku gooyaan waa mahadsantihiin dhammaantiina meel walba adduunka joogtiin